السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن أصحابي ملكستو أدنقادة ونيسان كسور دوادة برنامج كينا صبح نمو ما انتوا تلادو تاريخ دونوا سقال يتبنكر نوفمبر سنة كالباكون إيا أفري اللباتن برنامج كونوا كي اوغوه الرئيي برنامج شدا إنو جعلنا هيا دي الله إدمو إنو ما انت إدين سو قد بنو هدبا برنامج كينا انتبادن وحو نقون دونا وحي حالي دعي barnaamijkaygii xalay inta fiirsatay way ku mahadsan yihiin inta aan fiirsanna way yaabi dooraan xalay sida loo galaayay markaas waxay ahayd waliba live markaan tabinaynay wararka qabar caajilka iska soo daba dhacay ama warka degdega ah hadda maxay ku dhamaatay sheekadii xalay talaabiib xalay maxaa lagu dhigay saakay maxay socotaa hawshi maxaa soo gaaray nimankii khasaare ah waxaan idin soo ururiyay wararkii la qoray saakay kuwii ka hadlayay xaaladdu halka ay hadda marayso ayaan idin hayaa xisbullah oo war soo saartay muqaawimada ciraaqiyiinta oo iyaguna war soo saaray oo xalay sheegay inay adeegii ka qayb qaateen talaabiib nagta looga geliyey telefishinnadii israa'iil oo aflabadii qaylinaya marka laga reebo telefishinka la yiraahdo channel 14 ee taageera Netanyahu inta kale live iyo wax gubanaya ayaa xalay ku hayeen sheekadooda waan idin hayaa wax badan Gaza waxay yiraahdeen oo gubanaysa waan idin soo gudbinaynaa live xalay waxay yiraahdeen caawa waxaan idin haynaa talaabiibta aan ku noolnahay sida ay u egtahay hadaba xalay maxay sameeyeen nimanka xisbullah meelaha ay duqeeyeen booliiska israa'iil oo saakay leh isaguna mid ka mid a guryihii muhiimka ahaa ee dabaqa ahaa ee aadka u dheeraa ee xalay gantaalka ay la heleen balastiga xisbullah oo wada gubtay inay dadkii uga digeen oo ay yidhaahdeen kan waa dumaya ha laga tago khalaas waa dhammaatay khasaarihii weli way qarsanaysaa israa'iil haddaba warbixinadaasoo dhan baan idiin hayaa warar kalaan idiin hayaa wixii kaloo soo kordha inta aanu barnaamijkeenna subaxnimo ku jirnana waan idin la wadaagi doonaa haddaba haddaad naga daawanayso nadaara show barnaamijku wuu socdaa xiisaha leh sidaad arkaysaba halkan ayuu toos uga socdaa nadaara t v youtubeka galaysaa nadaara t v toosa u daawanaysaa haddaadan subscribe ka samaysan nadaara t v fadlan subscribe ka samayso si aad mar walba u hesho barnaamijyada aynu soo gelinno adigoo halkaa ugu tegi doonaa wararka barnaamijyada taariikhiga waxyaabaha la yaabka leh intaba waad ka heli doontaa haddaba ballanteennu waa nadaara t v oo dhammaanteen aynu ka wada samaysanno subscribe inta aan lahayn inta lena way ku mahadsan yihiin haddaba inta aan mar kale kulmayno barnaamijka la mid a nabadgelyo.